qof walba oo dambaabow ha quusan, waayo nin boqol nin diray buu ilaahay subxaana watacaala uu ka toobad keenay. Kuwo khamri cabay baa laga toobad keenay, laga toobad aqbalay. Kuwo zinaystay baa laga toobad aqbalay. Kuwo ribo culay baa laga ina toobad keenay. Mahma aad ilaahay subxaana watacaala caasiday, haddana marnaba ha ka quusan oo qunudiyuna kaa gelin toobada iyo inuu ilaahay subxaana watacaala aad usoo noqoto. Baabka ilaahay waa furan yahay, laakiin toobad keen inta aanay duunta ku yeedhin, ee qarqaradu aanay kugu iman. saacaddaasi waxa weeyaan dembi lagaa dhaafi maayo, toobadna laga aqbali maayo. ee intay goor tahay, rabbigaagu waa raxiim, waa kariim subxaana watacaala. haddaad gacmaha kor u qaato adigoo mukhlisana, ilaahay toobadaada uu ka aqbalaya. way ilaahay subxaana watacaala waxa uu yidhi aayadda qur-aanka aynu wada garanayno, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. ilaahay subxaana watacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, nebi maxamed waxaad tidhaahdaa addoomahayga ku xadgudbay nufuustoodow, nafahooga ku xadgudbow, laa taqnatuu ha ka quusanina min raxmat illaahi, raxmada ilaahay ka quusanina. subxaana allah, aayaddaasi bale qolooyin salafkii ahaa ayaa ku toobad keenay aayaddan. aayaddan bay ku toobad keenay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda ilaahay, waayo ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. innahu huwa alghafuur raxiim, inaguna waa inaynu khalqiga ilaahay ilaahoogii jeclaysiina, waa inaynu quluubta addoomaha ilaahay aynu rabbigoogii khaaliqoogii aynu ku xidhnaa, waa inaynu fahamsiino mahma ay dunuub ku dhaceen oo ay fogaadeen in ilaahay subxaana watacaala uu toobadda ka aqbalayo. kii khamri cabay, kii sinaystay, inantii aan xijaabnayn, kii heesaayay, kii mufsidka ahaa, kii faasiqa ahaa, haddii rabbigoodu soo noqdaan, ilaahay baa subxaana watacaala leh ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. jamiica waa min alfaad, waa min alfaad alcumuum. mahma uu dembigu intuu doono leekaado ama tiradiisu intay doonto ha noqotee, ilaahay wuxuu nagu leeyahay ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilaahay subxaana watacaala dunuubta oo dhan uu dhaafaa.